doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa la soo gabagabeeyay goor oo kadib markii 4 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed qaybta Jubbaland la doortay. Kursiga koobaad ayaa waxaa ku tartamaya Ilyas Badar Kaboose iyo Maxamed Sayid Axmed, waxaana nasiibka u yeeshay in kursiga lagu caanashubo isla markaana uu noqdo senatorkii ugu horeeyay ee gudaha Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland laga doorto. Senator Ilyas Badar Kaboose oo helay codad dhan 15 cod, sidaasna uga mid noqon doono baarlamaanka 11-aad ee dalkeena Soomaaliya. Kursiga labaad ayaa waxaa ku guuleystay senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo u tanaasulay musharaxii loolanka kula jiray. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Xaliima Jaamac Maxamed iyo Cabdirisaaq Maxamed Cusmaan, waxaana 19 cod ku guuleystay Cabdirisaaq Maxamed Cusmaan halka Xaliima Jaamac Maxamed ay heshay codad dhan 12 cod. Sidoo kale kursiga afraad ee doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartami lahaa Ibraahim Yacquub iyo Iftiin Xasan Iimaan Baasto. Hayeeshe Ibraahim Yacquub ayaa tanaasulay, waxaana Iftiin Xasan Iimaan Baasto uu gacantaag ku noqday xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare. Markii doorashada ay soo ilaatay, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo qayb ka ahaa dadkii goobjooga ka ahaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxay ishayn hajkurjoogtaan ka ahayn doorashada 4 kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsanahay annaga guddiga xalinta khilaafaadka sidaan ujeednay. Waxaan hambalyo u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa idin sugaysaa, waxaa idinka sugaysaa horay inay u socoto, adna ka shaqaysaan sidii dowladnimo loo hirgelin lahaa, horena looga socon lahaa. Waxaan kaloo hambalyaynaa asxaabta ku qanacday markii laga guuleystay oo hambalyaysay saaxiibada salaantay. Waxaan kaloo aada hambalyo ugu dirayaa asxaabtii tanaasujay. Waxaan isleeyahay waxay u tanaasuleen maslaxadda dalka iyo ummadda guud ahaan. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan Jubbaland waxaan ka codsanayaa in loogu hambalyeeyo hawshan wanaagsan ee ka bilaabatay iyo dahafurkan. Annaga dhinacaynin aadan u salaamayna, aan ugu hambalyaynayna. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Cirro ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay guul u tahay, Jubbaland ay ku ammaanan tahay howlaha baaxadda leh ee ka socda. Reer Jubbaland waxaa furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 12-aad, idinka oo soo xiray dariishadii baarlamaankii 12-aad. Waana arrin lagu farxo. Doorashadan maanta inoo bilaabatay waxa ay rajo gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo gelisay dowladnimadeenna, waxay rajo gelisay in aynu horay uga soconno burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee muddada 30 sano ka badan waddankeenna soo jiidayay, oo aan ognahay magaalada Kismaayana inay xudun u ahay dagaaladii badnaa ee ehliga. Innagoo wada jirna isjecel ayaan rajaynayaa in maamul goboleedyada kale ee iyaguna hadda safka ku soo jira ay sida degdega ah ama ugu degdega badan in ay u bilaabaan doorashadooda. Waa guul innagoo dhan baana guulaysanay. Waxaanan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu runtii qaatay tallaabo geesinimo leh. Habeenkii isugu kaayay dambeysayna codsiga ayagii fuliyey in uu bahasha ibo furo, doorashada inuu ibo furo, waana uu runtii sameeyey, waana tallaabo wanaagsan. Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, kaas oo sheegay in maanta tallaabo wanaagsan horey loo qaaday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, inoogu soo dhameeyey xafladii aan ku dooranaynay musharaciintii ku tartamaysay aqalka sare. Ilaahay nabad noogu soo dhameeyey, baan ku xamdinaynaa. Tartankii waxaa ku guuleystay 4 musharax. Kursiga koowaad ay ku tartamayeen 2 musharax oo kala ah Ilyas Badal Kaboose iyo Maxamed Maxamuud Sayid
waxaa guuleystay kursigii koowaad ku guuleystay Ilyaas Bedel, kii labaad ee asagana ay ku tartamayeen labada musharax oo kale Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waxaa ku guuleystay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Kursiga labaad saddexaad oo ay ku tartamayeen Xaliimo iyo Cabdirazaaqna waxaa ku guuleystay Cabdirazaaq. Kan saddex afaraad oo ay ku guuleysanayeen ku tartamayeen Sanatar Iftiin Xasan Baasto iyo musharax Ibraahim Yacquub waxaa guuleystay Sanatar Iftiin Xasan Baasto. Marka insha allahu waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa insha allahu horumar inay dadkooda iyo dalkooda u keenaan. Waxaa kaloon insha allahu idina rajaynayaa afarti kursi oo dhiman ayadana si degdeg in loo soo deyn doono maalmo aan dheeraan iyagana in halkan iyagana ay sidaas loogu kala guuleysan doono. Sabriga Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.